بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد ما أنت هلك واحد كده فوينا ما دام هلك مكسر عضو بسمه موسى يمكن قارن كا والله بيجي دونا تاريخ دي سومال لا نودن إن الوفاء يسمى بحدا بنك وقتيسا أو كده لي من ديارة دي قارن كا سومال لا أنت أربعة كعيسي ككعده وشيسي إن إصلاح كنا الوفاء يستوي ديارة دينا الوفاء ليه in barxadii ay fariisanayeen ardayda dadka soo booqanaya oo imanaya muxuu ahaa museumka taariikhda inay halkan fariistaan ilaahay jannadii ha ka waraabiyo waxaan halkan uga mahadnaqaynaa leena ilaahay jannada ka waraabiyo maayo cawl oo ahaa maayokii noo dhigay diyaaradda iminkana wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa barxad weyn oo museumkana ay fariistaan ardaydu iyadoo diyaaradana la saari doono qaabka quuxda badan ee halkaa ku akhrisanay noqon doonto aad baa u mahadsantihi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh goobtan ama miidaankan waa miidaanka taariikhda somaliland daada yaroo dhami kama warhaya wax farbadana taariikha qaar badan baa isweydiiyey diyaaraddan gudheedu waxay tahay jiilba jiil buu bedelayaa waxaa jiri doontaa markaa miidaankan maadaama museumkii iyo diyaaraduba halkan yihiin goob taariikhda lagu xuso oo dhalinyarada dambe iyo jiilalka dambe soo socda ay ogaadaan taariikhdooda iyo halkay soo martay iyo dhibaatadii jirtay si ay ugu faraabeeyaan qarannimadooda marka miidaanka sidaa la tilmaamay boorka ku taalla miidaan qurux badan oo taariikhda lagu xuso somaliland buu noqon doonaa waxbaa iska bedeli doona qaabka diyaaradda iyo sidaa u eg tahay muddo dheer bay saaray dayactir bay u baahan tahay in la dayactiro si aanay usoo dhicin iyada gudheedu oo dabaylaha iyo roobabkii wixii kala dambeeyey muddada dheer wax kolle waxbay yeelayaan marka insha allah maanta waxa weeyaan dhagax dhiga hawshii baana bilaabmaysa miidaan qurux badan ayuu noqon doonaa insha allah bismi illahi raxmaani raxiim sidaa hore loo sheegay maanta waxaa la daah furayaa taallada diyaaradda oo qayb ka ah museumka dhismihiisu socdo oo noqonaysa sidaa mayorku sheegay meesha ay ku nasanayaan dadku dhallinyarada ardayda cid kastoo meesha marka aad baad mahadsantihin dowladda hoose madaxweynaha qaranka iyo isaguna ku deeqay in maaragtay taalladaasi la dhiso shirkadda zak construction ayaa iyaduna dhisaysa marka insha allah waxaan rajaynaynaa marka museumkaasi dhammaado barxaddaasina ay dhammaato ay noqoto beer qurux badan meel dadku ku nasto meel ardaydu wax ku akhrisato meel dadku wakhti ku qaato ku iskaga nafiso museumka lagu daawado waxaanay noqonaysaa da squarekii maaragtay taariikhdii khayriyadoo dhan iyada taariikhda somaliland lahayd ba isku soo koobta taalladani waxay koysanaysaa taariikhda somaliland oo dhan diyaaraddu waa mid ka mida taariikhihii oo ahayd dhibaatadii dalkan ka dhacday iyo diyaaraddaasi waxay ku sameysay argiisa laakiin taariikhaha somaliland way ka badan yihiin waxaabay ka soo bilaabmaysaa taariikhda somaliland xilligii gumaystiga xuduuqa qabsaday ee 1884kii waxaa ka soo bilaabmaysaa halgankii loo galay gobonimada in lasoo dhiciyo waxaa ku soo xigaya halgankii sayid maxamed cabdulla xasan iyo daraawiishta ay dalkan ka soo gashay waxaa ku xigaya dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka waxaa ku xigaya xilligii aynu gobonimada qaadanay waxaa ku xigaya dowladnimadii aynu samaysanay soomaali ee republica somala la odhan jiray amba somali republic ee ay somaliland iyo soomaaliya hal dowlad wada dhisteen waxaa ku xigaya kala tagii midnimadii lagu kala tegay ee lagu kala dhaqaaqay waxaa ku xigaya dib u heshiisiintii iyo sidii loo somaliland loo wada dhistay marka taalladu waxay ka koobnaanaysaa tiirarkan oo dhan taariikhahaasi badan ee kala duwan ayaa lagu qorayaa diyaaraddaasina waa la casriyeynayaa waxaa laga dhigayaa diyaarad casriya oo leerarkeedii leh oo quruxdeedii leh oo kalarkeedii leh barxaddana waxay noqonaysaa barxad bulshada fadhiisato oo ay ku shaahayso oo ay ku caweyso oo lagu sheekaysto oo yacni waxay noqonaysaa meel dhan oo iyo magaalada aad arkaan da kolle waxay u baahan tahay meelo bulsho barxaddaasina waxay noqonaysaa meel bulshada isugu timaado waxaa maadle zak construction oo ah shirkadda dhisaysa iyaduna nusqaddana samaysay oo ka wakiiliyay cabdirasaaq da insha allah waxaan rajaynaynaa saddex afar bilood dabadeed in barxaddaasi khayriyadu ay noqoto oo museumkuna halkaasi u dhammaado meelaha ugu quruxda badan leh ee magaalada ummadda isugu timaado aad mahadsantihin